بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونكسن داوديال دي الهانتي با ملكس تو اجوكتان يسيكس تو ادينو داونيسان كوسو دوادا برامجكا سويالكا شبله او تدواد كيبا هادهن او كلاه ايدين كلا سوتان اذاعدا ايو تي فيغا شبله برامجكا سويالكا تي فيغا شبله وا برامجكا سويالكا شبله انت بدن وحاينو كو ايغنا مرحلده دلكا او سو مري خليدي بريسماادكي haddii ay ahaan lahayd horumarada xilligaasi jiray ee dhanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda iyo waliba military ahaan. Todobaadkan waxaanu ku eegi doonaa horumarada dhanka wax soo saarka dalka ee xilligaasi jirtay iyo xilligan halka ay marayso wax soo saarka dalka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka in ay ku dhaqaaqaan si dalka uu u yeesho wax soo saar. Todobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb galaya gudoomiye ku xigeenka xisbiga tiir ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdullaahi Maxamed Aadan salaamullaahi aan udan gudoomiye markii hore ku soo dhawow aan barnaamijka sooyaalka shabeelle aad baad ma santay zakri ku dhawow aan mudan gudoomiye waxa si guud aan inoo sharaxaad inooga siisa maadaama aad ka mid tahay dadkii waayay jooga u ahaa xilligi barisamaadkii yaani wax soo saarka dalka marka loo fiiriyo dhanka beeraha iyo dhanka xoolaha ama dhanka badda sidoo ahaa masha Allah marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga iyo idaacadda caalamiga ee shabeelle iyo baaxadda saxaafadda shabeelle ka socota oo adiga Zakariya wariye ahaan iyo tiimkaada galab wanaagsan aad baad u mahadsan tihiin munaasabadan aad nagu soo booqateen xarunteena aad bayna maar sharaf noogu tahay inaad nagu soo booqtaan xarunta xisbiga cadaaladda iyo midnimada Tiir. Runtii su-aashaada jawaabteedu waa maasha allah jawaab ballaaran su-aal ballaaranna waa tahay runtii si marka loo fiiriyo marka haddii aan ku hormaro dhinaca wax soo saarka oo kale tusaalaha soo qaaday waxaa jiray soomaaliya waxay lahaan jirtay wax soo saar aada u kala sarreeya oo tartan leh oo lagu tartami jiray degmooyinka iyo gobollada ku tartami jiray wax soo saarka anigu waxaan ka mid ahaa waagaas waxaan ahaa agaasimaha kuliyadda waxbarashada la foolay afwey markaa ka tirsanayd la foolay afwey ka tirsan tahay marka gobolka shabeellada hoose marka gobol gobol loo tartami jiray gobolka shabeellada hoose wuxuu ahaa gobolka ugu wax soo saarka badan dalka ayuu ahaa gobolka bayna qaybta labaad uu ahaa gobolka shabeellada dhexena qaybtiisa waa saddexdaas gobol ayaa wax soo saarka aad iyo aad ugu horreeyay intaan anigu ka garanay dhammaan ogahay wax soo saarka beeraha marka sanad walba qolaa lagu abaalmarin jiray degmooyina lagu abaalmarin jiray shaksiyaada lagu abaalmarin jiray haddii aan ku soo qaato intaan xasuusanahay gobolka shabeellada hoose shaksiyaadka lagu abaalmariyey waxaan xasuusanahay laba nin oo la dhihi jiray xaaji safiye xaaji maxamed safiye oo degmada afgooye beero kulahaa beertiisa ay ku taalay khaasatan bariirka meesha la yidhaahdo ay ku taalay wuxuu ah noqday sanad markaas jiray sanad exactly ma xasuusay ninkii ugu wax soo saarka badnaa uu noqday tii ku xagtii waxay ahayd degmada qoryooley nin maxamed afweyne la yidhaahdo ayaa isagana ahaa ninkii ku guulaystay wax soo saarka beeraha dalka degma degma markii loona shaqsi loo qiimeeyey degma ahaana afgooye iyo qoryooley ayaan xasuusanahay dumooyinka ugu caansanaa wax soo saarka dumooyinka wax soo saarkooda waa sarreey dhinaca mataqaana tacabka qasab oo warshadii sokorta mareerey laga sameyn jiray ayaa aad ay degmada jilib ugu horreysay oo wax soo saarka waxaa kaloo jiray mashruuc la jiray mugambo oo isagana wax soo saarka aad iyo aad ugu sarreey oo bariiska sameyn jiray oo iyadana ka tirsanaa degmada jilib ka tirsanaa waxaa jiray mashruuc kale oo isagana mataqaana la dhihi jiray faanoole farekama qodna la dhihi jiray oo isagana ka tirsanaa degmada jilib ka tirsanaa oo wax soo saarkiisa ay aad iyo aad u sarreeyo ilaa ma aqaana shaqaalaha ka shaqayn jiray ilaa konton kun oo shaqaala ayaa ka shaqayn jiray maraha toban kun oo ka midba chinese ay ahaayeen waa gartaa toban kun oo qiyaasta ka midba chinese ay ahaayeen baan jeclahay markuu dambeysay waxaa maaray wax gudoomiyaha mashruuca faanoole waxaa ka ahaa wasiirka kuxigeenka wasaaradda maaliyadda ninka hadda ah garsoor qallocow iyo gudoomiye ka ahaa oo sidan u xasuusanahay marka wax soo saarka beeraha runtii waxaa jiray mashruuca kale isagana mashruuca bariiska
جوهر نبي جري وسير شغلة بدحها وهمتي عاد مصري لما سو كوبي كرو هنتي وحصصار كودن كمركز لك في المركز صدر الأدب خاصة كوفرت المركز في رسو وحي أهين حصصار كوه عن لجهة اللي كريم بيرة هذا ده من عصي باهي بقول هذا ده دو بيرة هم سيد مسجد يقول لي ده هي عكس اللي بيجري وهي غير عادي بيه بيلو تعب ك مشروع واحد جري مطعم بيرة ورمرنت بيرة اللي بيجري ومطعم سجنا إن كوية اللي مطعم إن عمك هذا بيدا ولا قسم ماي سجنا عجيبة ها وصار في سؤال وسري شغير عادية ما قلتها وحكوا جري مشروع سجنا إن أفجوا يكجري وسجنا جوني أو اللي بصام على اللي يجري واللي بي صومالي سكاشين جري إنه بريس قال له شو سالي جري سجنا يا جري لين عوشرة عدد في سوحة هاي عوشرة يا ما قال إلا اللي حلمي حوجا جارية ما قلتها مركا أدو حصار كده الكوسري ده عبارة مركا في سوحة هاي إنه لقمها اللي جري واحد جري مشروع واحد جري سجنا هذا حفيز كان قناش يسألين عام صرت الواتر مش بيجري إن شركة دي مارك إن صومالي محل إلى ذا صومالي فروت صومنا مشروع إن محل إلى ذا إن قلدي إن قلدي قلدي موسك بنانا آه صومالي محل إلى ذا ومقعي ويجب حسيني هاي واحد من دورا قلت كلام وقلنا نبعنا مشروع سجري وأدوينا وبموسك اللي قدوا فين جري شاب لذا خاص ماشى وجوبا ضنها هاتو إن ماشى وموسك كسو بيحجرها وجوبا ناتو وكنتي إن وحصار كسو غير عادي ها وحصار كسو لو فين تبدأ تلياني قبضنا لو لو فين جري ما قبضنا مركا يعني عبارها مركا تفير الصو ذل كان وحوها هضم بوها واقف ولا لما قياسي كلام حقيقة إن مركا نفير إنه إن واحد جري واحد يراد إكسبورت إمبورت واحد يراد waxyaabaha Soomaaliya ay soo saarto oo dibadahaas ay u iibgeeso iyo marka la isku fiiriyo waxyaabaha Soomaaliya loo soo dhoofin jiray sidee bay ku kala duwanaayeen maxay Soomaaliya ku hormarsaneed oo iyadu ay dhoofin jirtay maxayse ku hormarsaneen oo iyada loo soo dhoofin jiray sida hadda aan u sheegnay Soomaaliya waxyaabaha ay dhoofin jirtay waxa kamid ahaa ugu horeey waxa kamid ahaa moos Soomaaliya maartay فروت نعمل أنت بنان ما نجري أنت بنان ها وحيه مشروع وينه ها والعكف ربضنا عذك ذلك عك سوق شو وحجري هذا دين عكلو فيه السوق وحجري مشروع ال دي ال اللي يجري ومثلا وفيتي سايسين تحولها اللي يجري شركة وين أو صومالي هاي اللي هاي اللي يجري برايم نسر كي هراء ذلك صومري عبد ولي شاق أحمد وضغط غير هذا عبد ولي حيرا انك اللي يجري واقرته نيكاسا وكا اها معريك اها حلقاس مشروع وينو هاي وماشا وكويا اللي ماشا افقوي مركي لدافو ان كنترول كافقوي مركي لدافك عن تمديكتا اي كل حرونتا اي كتالي وحوها مشروع وين وحوالها دل كوردن ميلي جو جانبا لقا كنترول عفمات كول يدو فين تودا وحي اهد ميلها العكت وفر بضن اي كسو قشو صومالي العكت عضك xoolaha sida caadiga ah oo qaalibka ah marka een waxa kamid ah marka xoolaha kamid ah dhoofinta aan dhoofin jirta xoolaha iyo madaxa dhinaca beeraha marka fiirsana waxa waxyaaba ugu qeyb moosa uga kamid ah ninka xoolaha u niman oo u maan doonaa dawladda kaalin noocay ay ka geysan jirtay horumarinta wax soo saarka dalka sida beeraha ah waa war fiican warkaas waa war fiican beeraha waxa laga geysan jiray waxa jiray madaxaana waxa jiray mashruuc oo la dhigi jiray maxaan ku raadaa kalmeynta beeraha iyo gelinta yacnaha waxa la sameyn jiray qoloyinkan wadanka ingiriiska oo kale waxay dhahaan financial injection waxa la yiraahdo waxaana wax la sameynayaa qofka hadday shirkad ama hay'ad ay xoogaa dhaqaale uga soo dhaco waxa ay isticmaalaan waxa la yiraahdo financial injection waxa lagu duriyaa cirbad dhaqaale lagu duriyaa macnaha marka kobcay dhiirigelin marka waxaa jiray shirkad noocaas ah jiray waxaa jiray shirkada waxaa jiray qoloyin waxaa jiray la yiraahdo iskaashatooyinka qaranka la dhihi jiray oo fara badan oo magacyo badan furan lahaa oo runtii dhiirigelinta beeraha yaryar dadka beeraha haysta oo gaarka ah dhiirigelin jiray markay hoos u dhacaan dhiirigelin jiray baa jiray waxaa jiray mashaariic kale oo iyagana garab socota oo degmooyinka iyo gobollada si gaar ah kolba meel lagu dhiirigelin jiray marka waxay ahayd dowladda bangiga horumarinta dalka ayaa jiray oo hadda meeshan ku yaalo waa jaban yahay meesha Shingaani ku yaalo bangiga horumarinta Soomaaliya la dhihi jiray oo shaqadiisu maay inta badan u badnayd horumarinta iyo wax soo saarka iyo dhiirigelinta beeraha iyo xoolaha
iyo badda labadaba aan idhaahdo marka beeraha markaad fiiriso waxay ahayd wasaaradda beerahana mashaaic waxay lahayd hay-ada u gaara oo dabagalka waxaa jiray beer tijaabi la dhihi jiray beeraha waxaa ka soo baxay waxaan layidhaha quality control waxaan la yidhahda oo kale beeraha ka soo baxa beeraha waxaa ka soo baxay controli jiray nooca miraha beeraha loo baahan yahay in lagu beero meelaha qaar gobollada qaar degmooyinka qaar qolba meeshii maaratay ku habboon tahay mirahaas ay ku habboon yihiin tijaabada la dhihi jiray beerta tijaabada afgooy ku taallay nooc kasta oo beer ah oo la tijaabinayo ama geed ha noqdo ama geed mirood ha noqdo nooc kastoo la tijaabinayo beerta tijaabada afgooy ayaa la marin jiray ayagaa mataqaanaa samayn jiray qiimeyn shaygan wuxuu ku habboon yahay degmadaas ama gobolkaas ay dhihi jireen marka waa jirta marka arrintaas noocaas oo dhiirigelinta dhinaca dowladda aad buu u sarreeya midda beeraha dhiirigelinta beeraha waxay radio muqdisho oo kale wuxuubaa lahaaba barnaamij gaar ah oo wacyigelin ah oo mataqaanaa beeraha lagu wacyigelin jiray marka beeraha lafdhabarta waxay ahayd ummadda ayay ahayd ahaayeen niman walba saas ma hela dheefa gidada dambal ciidda ayaa la dhihi jiray marka mashruuc wuxuu ahaa ballaaran oo isagana idaacadda ka bixi jiray oo wasaaradda beeraha ka bixi jiray oo degmo ay ugu tartami jireen degmooyinka tartan lagu kala siin jiray marka waxaa jiray wakaaladda cagafcagafyada iyo mataqaanaa cagafcagafyada beeraha la dhihi jiray wakaalad gaaraa jirtay oo ku taallay meeshaan saybiyaan agteeda ku taallay oo gebigood wax alla wixii cagaf oo beer lagu falaayo dhan qaabilsanayd oo meelaha loogu baahan yahay geyn jiray marka dhiirigelinta beeraha aad ay u sarreysay waa gartay markii tartamo la sameynayo kale oo dadka la abaalmarinayo yacni dadka maxaa lagu qiimeyn jiray oo lagu abaalmarin jiray waxaa lagu abaalmarin jiray wax soo saarka waa gartay qofkaasi tusaale ahaan zakari beertiisa maanta sanadkan muxuu ka tabcay noo wax noocee ah soo mataqaana soo saartay mabriis bay soo saartay bergelley soo saartay masagay soo saartay badanaa waxyaabaha la dhiirigelinayo ugu muhiimsan waxayaada waagi dambe bariiskaana tijaabo ahaa oo mashruuc mugambo la dhihi jiray bariiska lagu beeri jiray ayaa jiray oo lagu guuleystay marka dambe oo aada u wanaagsanaa qualitiisna aada u fiicnaa waxaa jiray middii oo aan kuu sheegay hadda oo magaranaysaa mashruuc weyn oo soomaalida o dhan taqaano fano la yidhaahdo oo isagana beeraha bariiska lagu tijaabin jiraa jiray markii dambe labadaas noocba waa shaqeeyeen oo si fiican ay u shaqeeyeen kan mugambo bariiska kasoo bixi jiray weliba aada buu qualitiisa u sarreeyey bariiskan basmatiga ay dhahaan camaru ahaa oo qaali ah waa la dhoofin jiray umaleyna markii dambe waxaa jiray bariis kaloo isagana johar kasoo bixi jiray oo bariis cadda ahaa oo isagana cajiib ahaa oo dadku waaba isku diri jireen sida loo helaaba adkaydba marka qofka waxaa lagu abaalmarinayaa shaksiyan beertan waxaanaad soo saartay noocee waxaa jiray isagana mataqaana ka iloobin fruitka oo kale waa lagu tartami jiray liinta bombeelmada iyo waxlama iyo liinta niman aan garanaya ayaa xaajaboola nin la yidhaahdo oo isagana ree afgooye ah iyo nin la dhihi jiray markaba maxamed baan magaca kale inaan sheegay marka dadka wax kale magacanays kale ugu yeeri jireen niman baa ku tartami jiray oo ree afgooye ah oo afgooye oo laakiin mataqaanaa lacaad loo yaqaano nin jinni la dhihi jiray kuwa lagu naanaysi jiray oo isagana cajiib ah beer weyn kulaa waxay miraha bombeelmada ku tartami jireen oo aad iyo aad marka qofka waxaa la fiirinaya waxaan uu soo saaray maxay manaafacaad u leeyihiin dadka waa gartay gelleyda oo kale waa muhiim masagada oo kale waa muhiim oo manaafacaadka koowaad bay leeyihiin sisinta waa kaa iloobay sisinta ayaana meeshay ka saareen sisinta tartan weyn ay lahayd iyadana mataqaan waa lagu xisaabtami jiray marka qofka waxaa uu soo saaray oo bulshada maxay maslaxada u leeyihiin maxay dhaqaalaha dalka kusoo kordhinayaan maxaa isaga qofkani soo saaray naftiisa u ka faa'iidaya siyaabo badanaa loo qiimeynaya qiimeyn badanaa jirtay la qiimeynayo marka qofka hadduu ku guuleysto meelahaas laga fiiriy ku guuleysto waa la abaalmarin jiray marka waa gartay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilligii hore waxyaabaha dibadda laga keeno iyo waxyaabaha dalka laga soo saaro sicir ahaan qiimo ahaan yaa badnaa oo xilligaasi oo la dhihi jiray sheygaana sicirkiisa sareeya ee sheygaana sicirkiisa hooseeya horta wax dibad laga keeni jiray ma jiraan hadda mushkiladda haddana haysato tusaale ahaan waxaad arkaysaa aniga ma ogi wax yaryar waa iska jireen baan umaleyn waxaad arkaysaa caana lagu leeyahay caana dibadda laga keenaya oo intaasoo nooc ah waa gartay oo siciyoo taagan iyo hashiyoo taagan oo wada caana wada fresh annagoo haysanaa caana booda mataqaanaa dadka loo xayeysiinaa oo runtii waa iska nasiib darooyinka ka mid tahay lakiin waa ganacsi kule ciddii soomaaliya ka faa'idaysa annaga hadda waxba kama sheegayno laakiin ma jiri jireen waxaas oo kale
waxyaabaha la soo dhoofiyey ka mid ma ahayn caanaha oo kale khadku kuma jiri jirin. Hadda waxaad arkaysaa wax dibadda laga keenay oo ka raqiisan waxyaabaha localka oo sida galleyda oo kale. Markii loo fiiriyey briiska ama cambuulada ama digirta salbukada laisku bardhigo, salbukada qaalisan oo wixii dalka ka soo baxaya, marka arrimahaas maxaa sababi kara? Waa runtaa Zakariya, waa su'aal fiican. Waa runtaa waxaa sababi kara awal ma jiri jirin, awal waxaa ugu raqiisan bay ahayd baastada iyo bariiska, waxyaabaha badanaa dibadda laga keenay sokorta ay ahayd. Sokortiina waagi kale waagii dambe markii sokortii mareenrey markay noqotay sokorta ugu qaalisan adduunka oo xagga hore kaysha kaalinta koowaad gashay hay-ada dhoofisa inta badneed u badneed waa la keeni jiray sokor Brasiil laga keeni jiray, dadku waa isticmaali jireen intaa xasuusana. Marka waxaa marka keenaya wax soo saar awal ma jiri jirin, waxyaabaha dalka ka soo baxa qaali ma ahayn, qiimo macquul ay lahayd oo cid walba ay awoodo ayay ahayd. waxyaabaha dibadda laga keenaa qaali ahaan jiray, kasbaxagadagaa lagu keenaya waxaan laakiin waa local wide, marka waa inay qiimaha waxaan badalka ka soo baxay waa inayna qiimaha waxa bannaanka laga keenay inay ka sarreeyaan ma ah, there's no way inay ka sarreeyaan sharciyan iyo dhan walbo laga fiiriyo markaad fiiriso suurtagalba ma ah. marka waxaa keenay waxaan isleeyahay wax soo saarkii hoos u dhacay, dhiirgelintii hoos u dhacday, dadkii ka shaqayn jiray beelaha oo tabcan jiray asalka ahaa oo lagu noolaa iyagana ku noolaa ayaa magaalada soo galay, dadkii waa boqolkiiba lixdan waxaan isleeyahay barakacyaal noqday oo beeraha tabci jiray, dadkiibaa weji kala yeeshay, dhulkiibaa mataqaanaa cidloobay, waa la cidlay dhulkii wax soo saarkoo dhanaa cidloobay. maantana umalayn maa wasaaradda beeraha awoodda ay awooddo dadka intay dib u dejiso beerahooda ku celiso lacag incentive la siiyo dib u fasha la dhaha ma awoodo, wasaaradda beerahana ma awooda. lama daraal dhibaatada waxaan qayb ka ah mataqaanaa amnidarada ayada nafteeda dadka deegaanadaas beeraha laga tabco ku nool ayaga nafta amnidaraha soo food saartay, waxyaaba badan baa iskaashaday oo fara badan oo sabab u noqday aan isleeyahay inay qiimaha miraha beeraha maanta soo baxaya dalkeenna ay ka qaali noqdaan kuwa bannaanka laga keenayo. saasaan isleeyahay. waa gartay. marka xisbi ahaan soomaaliya 4 sano waa xirig isku dhiib, haddii xisbigiina uu yani nasiib u yeesho in dalkan yani uu hogaamiyo, maxaa idinkaga qorshaysan wax soo saarka dalka? waxaan u malaynayaa mawduuca waxaa kugu jira xoolaha ma kugu jireen mise waa ku jiraan, waa u imaanaynaa, waa usoo noqonaynaa. waxaan noo qorshaysan tusaaleanada qaybtan aan ku ekaanaynaa jawaabteeda waxa waaye annaga xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee tiir tiirarkiisa 7 tiir waaye, tiirarkiisa waxaa ka mid ah qaybaha kale ma gelaya bikaas waxbarashaya caafimaada ku jira. hadda waxaan ku ekaanaa qaybtan wax soo saarka, wax soo saarka beeraha wuxuu loo yahay targeta koodaad. xisbigana waxaa aada ugu tiirsan dadka beeraleyda ah. gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo midnimadana waa dad marka aniga iga reebo isagu waa nin beeraley awoodo oo dhinaca beeraha iga iga maaragtay experience, waana nin injineer ah. marka targetkeenna xisbi ahaaneed haddii talada ilaahay gacanta loo geliyo dalka waxaan aaminsannahay waxa ugu horreeya focuska saari doona inay tahay dhiirigelinta iyo wax soo saarka miraha beeraha oo laga maarmo mustaqbalka dalka, inuu ka maarmo wax miro ah oo bannaan laga keeno noocay doonaaba ha noqdaan. maxaa yeelay awooddaan u leenahay dalkeennu wuxuu ciiddan waxay awood u leedahay in lagu beerto wax kasta oo loo baahan oo kasoo baxaan, waa la tijaabiyo ciiddan waxaan ka bixi karnaa maar soo marka baahi aan annaga bannaan wax ugu doonan karnaba maba jiri kartaba. Riskii baan hadda ka bixi aan samayn karnaa oo hadda mataqaanaa caadi waa la tijaabiyey, afgooya shabeelada hoose lagu tijaabiyey, jabada dhexe lagu tijaabiyey oo sidii jilib waa lagu guuleystay, shabeelada dhexe oo jawhara lagu tijaabiyey. marka saddexdan gobolo hadda aan tusaale usoo qaataa lagu tijaabiyey, waxaa lagu tijaabiyey baye ayaa lagu tijaabiyey. marka briiskii wuu baxayaa meel walbuu nooga baxay waa briiska tusaale ahaan. baastadii waxaa dhacday warshad baa jirtay, warshadda baastada ayaa jirta oo ku taalay meeshaan hadda laga dhucush miisaanka dhucush agteeda, warshad weyn oo hadde markaad fiiriso aad aragto adaad aragto aad yaabi lahayd warshadaha casriga ee maanta ka mid ah ayaa jirtay oo baastada samayn jirtay oo iyada mataqaana dib u samayn jirtay, markii wixii inta loo diyaar dib u samayn jirtay. marka baastadana saasaan u samaysan jirnay, bariiskii saasaan u samaysan jirnay, wax bannaan laga keenaa marka maaba jir, saliidna iskaba dhaaf qorkeeda, saliidda ugu fiicnaadaan haysanaa.
ونبدأ سليد عبد الملكين جري لكن سليد ولا كمار مجري سليد لا بنو عيا سليدا أو هذا كنتي وقيمة بلونه ولي رادو مع سردة مع سردة أيضا مرت أنا سنت وده كنا وكشان عمل بيوصل عيسي مرت لم كسر كثير سلوك وما بعني سليد وما بعني بريس وما بعني باسط وما بعني قلي وما بعني مسجو وما بعني دهن وما بعني موس وما بعني باباي وما بعني عمد وما بعني لين وما بعني سيتون حتى وما بعني أي نوع فرود يو صلاطة اللي هذا وعلى رأي أن كاش كروك اللي هذا نوع خصل فيروس وما بعني ذلك واقني واقرت واقني واقني مكانه تارجت كأن كاس واي هذه لها إدمه وحن نوبر شيسن هذا مال مركي وريجا وفتاد وأيام سنة كذا صار على كذا عادي بري ريسكي هي جت هذا والله بس لما بس ما خيده هي ماشي أنا صدح بابور كذا بحرياني بالدنيا وحن لقى يفسرني كنتي وحي كده عاي ماشي ضد كاري أفجوي ووين وكفة هاي وبريه أي بابين أيضا مولي أنا مولي حلو بتصير أنا أفجوي كم غلا بعد ما الله فور عندي أنا الله فور كشمين جري أفجوي وحيه هي ديجان كي كده ضمن بيه هي أنا مولي حلو بتصير نتيجنا تري حقيقة دي هذا نصر مرقودي وحن هذا رخو فرح سنة إن إلهي نبني موجي نبني وصي عليه هذا هو هذا عمره وهذا رمز لباطل وما بيكون عليه وفتح هذه ده تشيلي وصار ميسي ومكتب غير دان عن جيلي وما كان العقد بشم بقوله كنا دولة أي مكة صادقة وزارة برامجر كي ووزير أيوة من حلوين بعد هاي وقال هذا العقد هيدا دواعي صحص على خير وقت من جواي أيوة ينكري هذا مرعون فرماجة الله بدو أي باسكريان ما كان مالي كده ميسي وحال أي شيء مرد حتى العقد ده دينا نجارين ده كله وقت لقى لباطل جارين أي أي شيء عيدونا وعني وموضوع أيام تقني ماشي مركا مركا درين كأنه وحكومة جهينة سيدا طبعا سيدا وكله جوهر وحكة دعي سيدا وكله بلدوين وحكة دعي فتاة هذه أنا درين كأنه حكومة جهينة حسك حسبي عام ودين عبيرة واقف وفقس كأنه كوباد ويهيبا هدي لاي إنه أبود دل كمان أمر مربع ميرتا مربع خفضة خصوة بحاية هدي نصيب دره فورشرين لأدر عام فورشرين لأن لرادو ترتن كله وطلقري دل كان إلا جيري ودور شقفي عودة هيدو سنة حسنة برا قصة شغيني من رجيني إني إنا مات أنا مشرحة أنا عند حسب جاي نقفة مشرحة بيبين أنا يا عدي عكت وصيحة أنا أقولي أنا سوال لصابة لقيم وحا متغانا حسب هو البرساس وقود يا رجلو إنو مشرح عيسى مدحوين صابة لقيته ومتغانا سيدة دستوك ويه الله راعو ودوني حليم يري إيو تيم كيدي متغانا جروب كيدي متغانا لشغيني وضد إكسبرت ساها عالم كله يسوي ورود الصومالي وضد أبويانا اللي سكان وشان صار يسوي شغينا يعني سيد الدورة شد ده كان لو قبلنا هكاني كسوي شغينا وندم المودل اللي هذا بي ار اللي هو مثلا بايومتريك وهي هذا لباس نوعين ورود اللي ده كان صرت الوري وحسبيد عمل وعندنا شغينا يعني وحجينا إن دورة شاس متكمل عن لباس مودل متكمل عن دورة شد الوقوف قاله والشركة منا سجال بلود من تحت هون بلود في سجال بلود هذا بلا كلمة وقفي عضو جلا حصلهم وحرم له السكان دافي وحد السعودية دعي مركا إن شاء الله وحنرجعنا هدي له الموضوع الشغل يعني أي دعوة مدة هذا الضبط وكل واحد صار هذا الله أعلم أي دعوة كبعد يقدم ذي وحنا هدي له هنا الموضوع الشغل قفي عضو كذا عن كذا قلنا هدي له الوجود لين أنا وحنا عمسنا هاي دل كرمان تقولتي مراع بيره ووحومي وصل دل كان باهذا مفصل معنى إنه باهنا على شرع ما ما بقى خبر هاي الروح عن هاي صنع هنا كبعنا صنع معها هاي الروح هي متقنا دي رجلين تدرك بيره هي اللي خايفته هي مشاريع الشركة ذا ووين في التواصل أي مال جي إنه الله يرد أنت رأيش رأيك هاي لها عالم مال جي الله يرد بنجي لحنا ورنتي بنجي وربارين ما قبل هذا بنجي وربارين مجرى تكون بريد وهو كم شقائق صار نسلايا مرحبا يا بلان باجرة رنتي وعسلايا مركز رنتي هذه نظام كاس أول دقن قرا ودل كان أنا قعدت على فوق قبرنا وأنا مسنا قف صومالو باهنين على أركين ولين عبارها وحصوصارك هذا ذكري ونور يسوس واقرتي أن وحأوجد بينا أنك وحصوصارك كلا بقدا هذه أهل دي حوالا أنا قلت كسو كوبين بل شرحات قد نقصي واجي هرأ واجي هرأ محاجرين يسيب دره ذات كيرنا عيسا تلين عبادة ذات فيرسو بادة ذات كيرنا خلوك معنى الجرين عنيقة هادة كلها الله ولا شيء وهذا حمر جوكتو سيد محمد هذا حمر جوكتو بقول حبيبي دي قلتها ماركي قولي قيدا لقى معنى الجرين معنى كلونك الصوص عراي
gurigeeda kale laga macno jahay dadka dhibaatada haysata haddaan hilib jirin wa iska dhaafi jirtay maraba waa barnaamij ku darsamay wa iska dhaafi jirtay macnaha kalluunka lama cuni jirto tusaale ahaan qoysaska soomaalida ma cuni jiray kalluunka wax cunaa tiro kooban bay ahaayeen waagi dambe markii la arkay kalluunkii inuu meesha la iska daadsan yahay oo wax daraynaya jirin dowladdu waxay keentay waagi dambe dhiirigelin bay keentay waxaa kaloo keentay afar maalmoodna waxaa la dhahay mise saddex maalmood may ahaa waxaa la dhahay waxaa la yidhi saddex afar maalmoodna hilib baa kawaanka waxaa lagu qali karaa xoolo saddex maalmood ama laba maalmood ugu yaraan na waxay noqonaysaa kalluun xoolo lama qali karo ataatanba xoolo lama qali karo complet labadaas ama saddexdaas maalmood kalluuna kawaanka xamar weyne kalluunaa lagu qali jiray iyo kalluunka horumarkaa la sameeyey malaayiga la sameeyey marka marka dhiirigelin ay halkaas ka timid dadkii la baray sida kalluunka loo cuno inta badan dad yara koobmeedo dadkan dhinaca shingaani xamarweyne wlebi xamarweyne xagee wax yar ka kalluumaysan jira dadka ma aqoona kalluun cunista ma aqoon kalluunkiia dadka la baray marka dambe waxaa la sameeyey mataqaana mashruuca oo kalluumaysiga la sameeyey hay-ada gaara loo sameeyey wuxuu noqday kalluunka waxaa la sameeyey warshadaha la sameeyey laaswarshadii laasqori ay ka mid ahay waxaa la sameeyey waa ogtaa intaasoo kun oo kilomitr xeebta badda intay la egtabaad garanaysaa saddex koridoor ah ayaa waxaa laga sameeyey meelaha degmooyinka ku aadan oo dhan dhiirigelina lagu sameeyey kalluunka wuxuu noqday dadkin inay ka noolaadaan oo anfacaan oo jirkoodu way u baahnaay ay faa'iido badan dadka ka helaan dadkeena dibadan loo dhoofiyo oo la gasacadeeyo ayay noqotay sida gasacafaynta kalluunkaas oo kale waxaa jiri jiray hadda waan ka boodnaan u malayna warshadaha jiri jiray oomaxaan ka wadaa beeraha naftooda waxaa jira warshadii eto baa jiri jirtay oo samayn jirtay warshado badanaa jiray wax badan samayn jireenaa jiray marka warshadahan kalluunka waxay sameeyeen noocaasay sameeyeen tartana ayagu naftooda ku galeen degmooyinkii ku aadanaa zoonkaas shirkado ayaa la sameeyey dad gaar ayaa ka ganacsan jiray runtii waxaa laga helay manaafacaad fara badan weliba dhinaca bariga usii badnaadaan boosaasi aagaasi dhanka eel iyo boosaasi iyo maxaal yaa ii sheegeen laasqore iyo caluule iyo dhulkan xeebtaas ku soo aada ilaa xamar lagu keena teedkaasoo dhan waxay ahayd meelaha kalluunka aada looga isticmaalay ahayd xaggana daa sii wadana ilaa mataqaanaa kismaayo laga gaaro saasay ahayd marka kalluunka faa'iido badan waagaasi hadalkaaga waxaa iiga soo dhexbaxay hadal kale waxaad sheegtay in dowladdii kacaanka yacni ay amar ku bixisay in maalmo loo gooyo in kalluunka dadka ay cunaan nacam kalluunka waa wax fiican oo dadku way u baahan yihiin si fiican marka dadka xilligaasi jiray sidee u arkaayeen amarkaas runtii waxay u arkayeen amar oo pressure looga dhigay waa gartay inay benefit u tahay uma arkeyn faa'idina u tahay uma arkeyn waa gartay laakiin waagii dambe xoogaa muddo markii lagu cadaadiyey waa la baray dadkii waa gartay qasabaa loogu dhigay qasab markii loogu dhigayna way qaateen dadkii markii dambe way aqbaleen maxaa yeelay markii isticmaaleen waxay arkeen faa'iido badan inuu kalluunka leeyay oo dhan walba leh marka way qabatimeen marka I think inay laba maalmood iyo laba maalin ilaa saddex maalin wiigira aheyd oon malaynayaa ugu yaraan kalluunka aan wax kale aan waddanka laga cuni jirin khaasatan caasimada intaa ka ogahay meel wax lagu xoolo qof suuq madow wax ku qarsha oo gurigiisa wax ku qarsha ma ahayn aan kalluun aan kawaan wax xoolo lagu qalo oo hilib aad ka helaysa dad waalato adan ka helayni mamnuuc bay ahayd kawaan lama keeni jirin waa laisku ganaaxay xataa waa laisku ganaaxi jirin marka marka si cajiib bay ahayd runtii dadka inta badan amarada dowladdu waxay u arkaan amaro dadka loogu daraanayo oo yani pressuredadku waa run amaro waxaa jira dowladda ay soo rogeyso oo waadamaad ogaanaysa faa'iidadeeda marka iyada kuma muuqanaysa lakiin waadamaad ogaanaysaa waa gartay marka amarkaas wuxuu amar cajiib u ahaa waa gartay dadka qaar u arkay runtii dadba waxay samayn jireen markii beri oo kale ay ku aadanta maalmihii kalluunka ay bilaabanayeen oo malaayiga la cuni lahaa maanta oo kale hilibka la keen dad aboobin jiray oo hilib badan dhigan jiray oo guryaha kusii keysan jiray waa gartay marka nasiib daray ahayd runtii waxyaabaha dadkeena ka qarsoonayn lakiin waagi dambe fortunately way ogaadeen marka dambena runtii kalluunka maarata hoteelada waaweyn iyo waxyaaba ugu qaalisan noqday xataa galbihii wax la samayn jiray inta la dubo oo waxaad tgeysaa meelaa tgeysaa ada xamarweyne oo kale meeshaad iyo via agent oo kale waxaa xasuusana makhaayada ku yaalay oo wax kale aad sameyna kalluunkaas intay duubaan oo jarjaraan oo nidaamiyaan oo qurxiyaan oo galabtii aad meesha tirto oo liin lagu soo saaro oo nidaam loo qurux badan loo soo sameeyo oo shah rinji lagu keena dhanka seenaysa kaali arag waa gartay marka aanu aadno dhanka xoolaha
wax soo saarka dhaqashada xoolaha iyo u geyntiisa dibadda bal ka waran? Dalkeenna hantida ugu ballaaran uu leeyahay xoolaha ka mid ah ama ugu horeeya waayihii hore xoolena ziyaaday ahayd, laakiin hadda ma ogni abaarahan faraha badan ee dagaaladaas say u saameeyeen. Waan isleeyahay runtii saameyn weyn ay ku yeesheen waagaas. Intaan ogahay saan horey u sheegay mashruuc waxaa jiray mashruuca dhoofinta isaysiinta xoolaha la dhihi jiray shirkada la sameeyey. Shirkadaasi waxay samaysay dalka oo dhan bay ka samaysay, dekadaha ka jira oo dhan waxay ka samaysay meel lagu nafaqeeyo xoolaha oo lagu daaweeyo oo maarata lagu soo ururiyo meel walbay ku lahayd, sida mataanaa Berbera, Boosaaso, Xamar, Kismaayo, meel walba laga dhoofin jiray xoolaha lasugu keeni jiray. Marka shirkaddu waxay ahayd shirkad oo caalami ah, la dhiilgareysa hay-adaha caalamiga, la dhiilgareyso Dubai oo kaleeto, adigo Khaliijka oo dhan iyo mataanaa meelaha muhiimka oo dhan ee xooleen magay ku geyn jireen. Lacagta ugu badan dalka kasoo gasha xoolahaasi ay ka imaan jirtay oo lacag adag ah, xooluhu qaali bay ahayd. Neefka la dhoofinayo miisaankiisa waxa lagu xisaabtamaya caafimaadkiisa. Marka runtii dadka xoolaha dhaqanayana way ku xisaabtami jireen markii sare waqti xilliga xoola dhoofinta la gaara, xoolo fiican oo qiimo leh oo wax u goynaya keeni jireen, lacag badan oo lacag fiican way keeni jireen. Dadka mataqaanaa shirkadaha la wareegayana saas oo kale, bangiga dhexe ee horumarinta ama bangiga horumarintana maalgelintiisa lahaa oo waxa incentive siin jiray oo maalgelinta lahaa wakaaladda haddaan kuu sheego oo kale. Marka bangigana axna waxaa kasoo xaroon jirtay lacag oo mataqaanaa lacag adag, waxaa jiray laan gaar oo jirtay laanta sarafka lacagaha adag la dhihi jiray oo mataqaanaa nin wasiir kuxigeen ahaan jiray marka hore qorshe looga dhigay agaasamo guud la dhihi jiray gabar wada hadda xildhibaanad wey oo mataqaanaa Maryam Axmed Haaruun aan layiraahdaa, aabaheed ayaa ahaan jiray Axmed Haaruun, wuxuu ahaan jiray agaasimaha laanta lacagta adag ee Soomaaliya nambar 4 meesha hadda aad ma garanaysaa, hadda uu ku yaallo kaalinka barhoolka meesha aan ku yaallo aad meeshaas ku oolan jirtay laanta lacagta adag ayaa la dhihi jiray. Lacag kasta oo adag oo dalka soo gasha meesha lagu keenin jiray, wixii sharci ku baxayna halkaasa lagu kontrooli jiray. Marka lacag waxaa soo geli jirtay khayru caadi ah, anaha xoolaha lacagta ka imaan jirtay maba la qiyaasi karaba. Runtii iyo gabagabadaas la soo gaarnay, fariintaada ugu dambeysa ee wax soo saarka dalka maxaa noqonaysaa? Wallahi nasiib darro Zakariyo, runtii kelmad aan dhihi karo oo munaasaba hadda aniga runtii ma iima muuqato, maxaa yeelay marxaladda dalkeenna maanta ku jira aad waa nasiib darro. Runtii dalku waa qaybsan yahay maamul goboleedyada dalka ka jirana runtii dareenkooda intuu la-egyahay anuu ma garanayo. Waxaan isleeyahay runtii hadday dowlad dhexe jiri lahayd, waxbaan dhihi lahaa dowlad dhexe hadday jiri lahayd tilmaam fiican baan bixin lahaa. Laakiin hadda nidaamka aan u baxnay oo federaalka ah waa nidaam dhinacna ka wanaagsan dhinacna ka qariban, waa plus iyo minus isku xiray, enemyna waa isku qarxi karaan haday rabaan. Marka ay saas tahay lagama quusanayo, ilaahay baa garanay ummaddana meelay ku dambayn doonto. Haddii maanta doorashadan dad badan ay dhacdana waxay soo bixi doonaan allahu aclam. Waa rajaynaynaa inay dhaqso u dhacdaan, rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay waxay ku habboonaan lahayd wasaarad dhan ayaa shaqadeeda waxay tahayba wax soo saarka dalka, oo wasaaradda beeraha iyo horumarinta miraha, wasaaradda beeraha iyo horumarinta wax soo saarka miraha beeraha la yiraahdo, wasaaraddaas oo laamo badan leh oo ayaa jirta. Mashruucu waxaa jiri jiray la dagaalanka ayax la dhihi jiray oo gaar ahaa oo shaqo kaleba aan lahaynba oo dalkao dhan ku ekeyn jiray, nin Cabdiqaadir Farmer la yiraahda Maraykanka ahaan jiray. Wasaaradda beeraha awood capacity-geeda haddii la dhiirigeliyo ay awood hesho, waa wasaarad awooda waxa beeraha ku saabsan oo dhan inay meel dhigto, waana shaqadeeda. Waa wasaarad ballaaran, ummadda waxay u hayso marka loo fiiriyo. Haddii marka wasaaraddaasi ay shaqo gasho oo dad aqoon yahaana ay ka shaqo galaan oo dadka expert oo beeraha yaqaana loo hawlgeliyo oo hay-adda FAO la yidhaahdo ay kaashadaan, international ay kaashadaan
waxa loo baahan yahay dadka barakacayaasha oo maanta dhulkoodii dayacan yahay in dib loogu celiyo dalkoodii deegaanadoodii amiin oo deegaanadoodii dib loogu celiyo oo lagu dhiirigeliyay beerahoodii inay dib u tabcadaan oo deegaan loo sameeyo. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda beeraha haddii ay maamul goboleedyada ka jira agaasima wasiirada goboleedyada ka jira ay wada shaqayn dhab ah ay isla helaan dadkaasna dib baa loo celin karaa oo deegaanadooda lagu celin karaa mataqaanaa beerahana waxay noqon karaan kuwa ugu sareeya maanta oo dalkeena wax soo saarka number one ka noqda number labaad noqda dalkeena faa'iido u keena ayay noqon karaan. Sidoo kale badda fiicanta hadda xoogaha waa lagu dadaalaa ayada nafteeda in badda lagu dhiirido waxayna lahayn hay-ada runtii caalami oo badda ka kalumaysto iibgeeyo rasmi weli ma laha sidaan ka warqabno waxaa dad badan baa ka kalumaysto in mataqaanaa la helo ciidan markoos gaar a oo ilaaliya badda ilaaliya iyo warshada dhab ah oo wax soo saara oo kaluunka warshadeeya in la helo sida gobolka banaadir hadda keliya xeebtan xamar ku taala keliya ayaa waxay soo saari kartaa wax yar ahayn badda nafteeda dhiirigelintaas ay u baahan tahay. Xoolahana wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa jirta iyo nafta iyo daaqa oo ayada nafteeda aan maanta meelo badan tegi karin marka wasaaradihii halbowlaha ahaa ee dalkan wax soo saarka u ahaa dhaqaalahana ku fadhiyey ayaa paralyse ah most of them waa paralyse waxba weyn ma hayaan boqolkiiba afartan ma dhamo shaqada ay hadda qabtaan xaqiiqdii. Marka haddii wasaaradahaas ay iskaashadaan heer federaal iyo heer gobol waxaan is leeyahay dalkan dib uu soo kici karaa dhaqaalihiisa waana meesha keli oon ka noolaan karno oo ugu horreysa saasaan isleyahay. Marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa war beeraha ha loo jeesto oo hala tabcado oo dadkii dhulka dhul adduunkan dhulka waxaugu mitra lagu xisaabtamaa mitr wax soo saaraa lagu xisaa. Marka waxaan dhihi lahaa runtii dadka ha loo jiheeyo wasaaradda beerahana ha u jiheyso dadku inay dhiirigeliso oo beeraaleyda ay dib u howlgeliso dowladda federaalkan waxaan dhihi lahaa kulley hadda culays badan waxba iska jire waxaan dhihi lahaa intii laga gaari karo waxaa lala qabtay wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda mataqaanaa waxaan ku lahdaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda sidaas wasaaradooda dhaqaalaha dalka ku dhisan yahay xoog ha la saaro dadku ha isugu tagaano ha la ogaado beeraha inay yihiin halbowlaha weliba koowaad iyo xoolaha iyo baddaba ma kala dhacaan runtii saddexdooda haddii saddexdaas aan xoog saarno oo wasaaradaha ku howlan dadka mas-uuliyadda ka ahayn dad khubraha oo waxaana micnahooda yaqaan ay ka shahawlgalayaan oo maanta mas-uul ka noqdaan waxaan isleeyahay the next five years dalkeenna wuxuu yeelan doonaa weji kale u yeelan doonaa baan isleeyahay insha allahu biidhnillahi alkariim dadkeennana allah ha tuso dhulkooda allah ha tuso dadkeena dhulkoodii ma arkaan dhulkii ma arkaan ay lahaayeen meel kale ay arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa runtii ha lagu kalsoonaado dhulkan inuu yahay dhulka keliya caalamka hadda uu ku soo jeedo innaha caalamka dhan annagaana arkaay alaashaan sida dhulkeenu qani u yahay iyo sidaan ugu baahanna dadkii beeraha asalka wax soo saari jiray oo ku noolaa oo sharaftalo ku sharfanaana gaajay waxay ugu jiraan ateendooyin hoostood ugu jiraan ku dayacan yihiin ayagana waxaan dhihi lahaa runtii dulliga intaa ka baxdaan xeraha ka baxdaan qofka xataa iska keli keli ugu bixi karaa ka baxo dhulkiisa dib ha ugu noqda ciddi kale oo wax kaalmayn kartana ha kaalmayso dhulkan maanta wuxuu u baahan yahay wax soo saar inkastoo culays weyn oo amni darra ay jirto oon runtii aan marnaba aan la xaqiri karin. Markaba aada baan u mahadinayaa runtii inta hadda jirto wixda oga yaraa socda dadaalo yar yaraa socda laakiin haddana waxaan isleeya runtii aan idhaahdo fanol fal kama qolnadii oo aan idhaahdo marka messagekaas aan u diri lahaa ummadda soomaaliyeed somaali waxay tahnaa war la qabaxiisa male dadku wax way ogyihiin laakiin uma dhaqaaqiyaan dadkeennu waxa u roon iyo waxa u daran bayna xataa kala saari karin maba kala saari karaanba. Marka waxyaaba badan oon dhihi lahaabaa jira waqtigan ma ogola marka aad baan idinkaga mahadinayaa booqashadiina t v-ga caalamiga shabeelle iyo idaacadda shabeelle caalamiga runtii idaacadda shabeelle idaacadda runtii daa weyn ah oo runtii maalmaha adag weliba soo shaqaysay maamulka iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo wariyaasha dhammaan waa salaamiya salaanan gaaraan haddaan xisbiga tiir aan usoo gudbinaynaa galabta waa ku mahadsan yihiin maarata booqashada iyo wareysiga nala yeelteen khaatan zakariya wariye zakariya aad baad umahadsanta oo annagana waa ku mahadcelinaynaa sida aada nooga aqbashay dalabkeena islamarkaana barnaamijka aada noogala qayb qaadatay guud ahaanna intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka sooyaalka oo todobaadkan marti ugu ahaa guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga tiir ahna kusimaha guddoomiyaha brofesor cabdulaahi maxamed aadan salaamullah. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay maxamed amiin waxaa dhanka kaamirada inoo joogay abshir anigoo zakariyana waa idinla socodsiinayay tan intaa dib uu kulmi doono barnaamijka la mid ah
نبت قليو